ciidamo ka wada tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya ayaa dagaal khasaare sababay oo ku dhaxmaray dhisme ku yaala isku iska banaadir ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii la isku qabsaday dhul ay lahaayeen mid ka mid ah wasaaradaha Soomaaliya, waxaana waqtigan xaaladda Muqdisho ay tahay mid degan kadib markii la soo kala gaaray labadaasi ciidan. Afayeenka booliska Soomaaliya Gaashaalane Cabdi Fataax Aadan Xasan ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana uu meesha ka saaray in cidda dagaalantay aanay ahayn ciidan balse ay ahaayeen maleeshiyo beeleed. Afayeenka waxa uu sheegay in waqtigan ay goobtaasi lagu dagaalamayay ay gacanta ku hayaan booliska, wax dhibaato ahna aanay jirin. Waxaa saaka aruurtii isku rasaaseeyey isgooyska banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen. Waxaa durbadiiba soo dhexgalay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eeriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay, laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtan waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayay, ilaa iyo 4 qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhexgashay labada maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Marka wax kaloo problema ma jiro, dagaalkun wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidankii dowladda israsaaseeyey ma aha shaqsi kasta oo wata dareeska dowladda ama dareys dowli ama militari ahaado booliis ahaado ma noqon karo askari dowladda. Askari dowladda waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekel uu ka tirsan yahay. Heekelka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay, laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhexgalay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna hadeertan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii inta dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku haya maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu dagaal khasaare badan sababay uu dhex maro, waxaana xusid mudan in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan.